قال كسي يا مهين سي وريجي سو وريجي ده كتيرتو تلك فخر با يا يا هنتي ده برسي ده إن الله ولا لا مركا تعالى يا عادي أدري إنكم هاد علية وحمد الله بقول اسمه نبور بدو ما أنت بريت ولا سودوي فلقيت مصيدة تسير كتير فينا إن إحنا نواف ده حوينا هالحاد إيش مريد سو مال الله شركة قلها دحه بريت ولا الرشان صلوا ما عندي دال قصينا هي المدحوينها سو شرحه محمد علي نشان صلوا أيال قصينا يا لبيت رانك بيشا وحن فلا يتيكم ميشا كينا يتولى حرين تي اي تي ويانا الله حرين ايو لانو مشارحة سي وحريسين يهي مدر يالي يمرون اي مدر يدي بدو ديار قرونو سيدي قوشا موقتا ورقا يدو بري ايو عاد اينو قوضا شقينا لان يرادا برعو بريتو لينو بلابان اينا قبل سناك بريتو لينو بلابان اينا قبل والبشان بقولو ديديكيتي دا وان واتساب كودة تشبلو ايا هالمر داركشن كودة قاعد اينا شانتا بقول يشانتا بقول دمان انتا سنة وحي ديبو قصي شقينا ايان هولا قارا وينو درا اينا او ديديكيتي دا وان سنجا لين بين كودة شقينا اينا عرق تداس وحي نغطي قولين كا تيك توق يميري يها ايو فيسبوك يدا iyagana balan gaar ah inuu wada yeelanayna baxdiis bedel doonka iyo kuwan caaqilka wahayba inaynu one single direction aynu wada qaadno oo talaya tusaale aynu wada leenahay aynu ku dhaqaaqno way dhamaatay waqtigii gooni gooniyada uu kala shaqeynaynay duruftu waxay nabadaysaa inaynu one single direction wada qaadno waxaynu nahay gool u socod waxay noqotay qoloyinka tiimka qurba joogta update ku baahan chaadaynu qaadayno u baahan inta badan markay soo shaqeeyaan iyaguna wararka haydin WhatsApp ee iyaga sameeyayna waxaanu markaa sameeyaynaa ku yaraan laba WhatsApp oo Europe iyo North America iyagana wax weeye dadka u dambeeyay ee aan magacyadooda iyo telefoonada qoray meel isugu imanayno si direction ka iyo update ka inuu la wada socono marka cheaters is line qurbe jooga oo waxa aad muxuu hayay direction ka qaadanaysan iyo jaadeen wada qaadanayno mar la jaan qaadaya kuwa dalka hawada iyo dibadda bay isticmaala iyo kuwa qurba joogta isku line baa wax wada jaan qaadaysa oo direction baa wada jeedsanaysa su'aal ka mid ah fadhi marka waxaan ka barbar shaqeynayna intina aan maalinta ololaha iyo doorashada joogin ardayada ururada madaniga beelaha iyo directionka xisbiga Soomaaliland oo dhalid ay ku wada jirto oo isaga barbartiisa ah inagu xisbina ma khuseeyo ciidana ma khuseeyo kulmiina ma khuseeyo wadanina ma khuseeyo beelbeenna way shaqeysanayna dorkeedii wey halka banina ina tirahdan waa markayadii halka banina ina tirahdan waa waqtigayagii waa goobtayadii waa markayagii waa tankayagii soo halka aad u meedan fahmi marka one single direction meel ku shaqeynayna qurba joogtana dadka u dambeeyeen iyagu qorayo weeyii oo meel bin isugu wada imanayna si af aynu wada hadalno bal waxaynu ku hadlayno inaynu isku metelna ka ciir gaaba jooga oo tiim ku jira ka gobolka Togdheer oo group ku jira gobolka Hargeysa oo group ku jira iyo qurba joogta oo group ku jirta cheaters is special aqalka wahay waana afku wad hadlayno idaacad afku hadlayso comedian kale ku jira afku single af ayay ku hadlayno jande iyo program ayay wada leenay direction subaxii aynu soo toosnaa qaaliba inagu tay maalmaha ka haray doorashada marka saaka maxay u soo toosnay bay is weydiinayna hadda ma qaysa inagu xeer arigaaba oo sanaaga inagu reer Togdheera inagu hore saaxila inagu oo maroodi jeexa inagu qurba jooga garxaji saaka muxuu ku soo toosay been isweydiin marka minimum ka nambarada ugu sareeyay in doonayna inaynu one single channel ay ku wada duulno oo aanu dhinac wada fadhino iyo idaacadii oo iyaduna taqaybtii ka oo direction marka waa inaan direction iyo jambe hado wixii soo kordha marka halkaas ee meelahaas aanu kaga dhexdoodeyna wixii aynu gudbinayno aynu dadka la sheer gareynayna halkaas aynu ka soo ambaqaadayna direction key link keenuna taas u soconaya wax fara badan oo halkan aan ka tafasiirayna waynu ka wada hadli doonaa waqtigeeda timekeeda iyo maalinteeda oo iyadana direction ka aynu wada qaadanay waxaan filayaa inaan waanay ku hadlay 12 sano ayaan soo taaganahay waxaan safilayaa saaka meel aynu rabnay in roobin nagu helay waxaan filayaa inaan badi mayd ku soo dabaalan doono waxaan filayaa inaan goob iyo shida iyo bartanka ceeri gaabo koob shaah ama dibad ku cabbi doono waxaan filayaa inaan sagaalkii burco iyo reer xuseen iyo cawaala suqaar nafar baasta ka dalban doono koob shaah oo cadaysan aanu burco ku wada cabbi doono
waxaan filayaa inaan noocyada gaashaamo ka dhacaysa iyo moholle caynaashiyo sugulle iyo 19aad inta halkan soo ka joogta aan halkaa iska soo salaami doono. Waxaan filayaa geeli reer faahiye iyo kii gabdoon yuusuf iyo maxaan geel qaray inaan ku rusla cuni doono. waxaan filayaa inaan saldanad iyo guuleed ina guuxa ku soo salaami doono. waxaan filayaa gaashaambuur ballimataan iyo digleda inaynu hilibku wada cuni doono. doorka kan waxaan filayaa inaan aadan waraabiyo qalcaday iyo laanqeyrtii aan soo salaami doono. doorka kan waxaan filayaa raxmada rabbiyo da'day isbedel oo dalkii yimi caalamkii oo lacagtii noo furay mashaariicdii dalka u wada shaqaynaya shacbigii oo wada qoslaya sheekh isxaaq iyo duriyadii oo foox loogu ridayo inaanana caaqilnimada ka dallici oo noqon doono caaqilkii sheekh isxaaq un qabriga agtiisaba iska degiyo mayd oon halkaa idinka soo ducayn doono oon odhan doono awalanyaalle qoladii habar jeclo derbigii isaaq taarikhii dadka walaabahateek wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lak in badan oo ay yara caraysanina inay odhan doonto warninku khayr badnaay saasuu ilahay qur-aanka idinku leeyay wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lak waxaa laga yaabaa inaad iska yara cadhooto oo kuwa xaafadahaasi soo yara shiishiidaane oo wacasaa an takrahu wahuwa shayun lak khayru lak inuu khayr idin noqdo marka kuwa leh garxadiis baa nasiib jiidayo waxba idin jiiri mayno garxadiis anaa ugu cadho badan anaa ugu xanaaq badan doo maqlaysa anaa inaan fiito cabiye inaan dhiig cabiye isu ka mid tahay haddana walaalayaal waxla waxaan idiin qabnaa ma jirto kursigaana indha tiran kaasaa meelulbeydii libaanow garow waad qabanaysaa libaanow garabtaan maxmed soo salaantay libaanow bartanaad ka degtay jini iyo insi caawadan arkaysaan sirdoonka jabuuti iyo ismaaciil cumar gelle telefoonka inaan u galo waxba ilama aha oona 20 qori oo diirad la ii dhiibataan kursi waayo war ma kursiga mise wax kale inisu qabno horta ma kursiga mise wax kale inisu qabno hadoo maqlaysaa indha la-aanta kursiga iga haysataa somaliland wallahi inaanan xasuusan hooyada ay 70 jir ah joogto wallahi inaanan xasuusan hadaa maqlaysaa sharci markaan ba baxay iyo berito dan baan odhanaya markaa soomaali labada indhoodo ay madoobaanayaan qalbiguna ay madoobaanaya gebigeygo marka soomaaliya aan ha gubato waar ma kursigaa mise cid kalena xuqabo kursigaas waa naga go-aanta waan kaasi waa naga go-aan yahay doorka kan waa naga go-aan yahay hadday dhismaysiyo hadday dumayso isaaq iska dayay inaa ciraan afkiisa laga maqli karin waan waayey si marta lama naga daayay hadaba naga cadaysiin naga daayay maanta waan faraxsanay naga cadaysiin wasa caddaan isgeli jiray inuu iminka laygu leeyin baad moodaa anugu waan waayey markaas waa bog xididad iyo nerfiskii wada kacaya marka kaahay ku soo hadal qaadeen wax kale oo isku soo hadal qaadaba marka kursigaa mooyaane wax kale ma jiro kursigaas ku doonana saaxiibigii kala dhigaya ku doonana wuu igu dirayaa ku doonana wuu yeerayaa isaaqna wuxuu garan waayay war kursiga wax kale iska farfadhiista anana waxaanu garan laanay kursigani dheeraha hadaa maqlaysa taay ma xisaabino waqti ma xisaabino goonaan seexda ma xisaabiyo 7 sano inaan fadhiyo ma xisaabiyo 5 inaan muusayaabay mikrofoonu la wareegayo ma xisaabiyo qaaraan la isku dardarayo kama daalo ciyaala kiciyo kama daalo oday telefoon u dir kama daalo magaalo heblaayo la hadal kama daalo soo jeed kama daalo hadeeg waxaad mudawan inaan iminka un hawshii bilaabay weligay kursigaa kursi ka daldalan maa waxaan isle baabka malaa geedka dayaxa ka baxa la sheegi jiray malaa kursigana dayaxu ka baxa halkaas isaaq geeyay dayaxa dushiisa arbaan ku fogaay halkay geysay 30 sano baanu fanaanayna markii saaka intuu soo iftiimay dayaxina san soo yireen dul taagana laygu yidhi waad weyday wallaahi oo billaahi oo tallaahi wallaahi oo billaahi oo tallaahi haddana anigu ruginta somaliland ilaahay baa rugiya sabab inuu iga dhigana waa suurtagal sideen suurtagalaysaa heeg hormeyda raggii rabbi toona aqoonin kursi garxati saaka ha waayo sa suurtagalaysaa miya waarantiy halkii inaa kara gumbuur maray kii la toogtay maray kii hore u dhintay maray dadku ha wada maro iyaga dalxiis tegay ilaa aniga xalibka usii guursanaya xasan mar iyo 20 bal ilaahay inuu kaa reebo marwada wanaagsan meelaha ku kulantaan hataa maqlaysan qaar bay yidhi intay isbedelku imanaya iska sugta maxaa la sugaya adduunku waa duriyo daabaco haddii dhanka kale bilimka isu rogta ka waran miyaanu sugi karnaa lama sugayo
صفقه هراء الله يسكت توري هبا عن منصوره توي والله يسرحنا هذا مقلص مركب حبض يلا العداله كلو اذا عدي سي شبه تو ده اون بارس لاون بل ده الله كانه مستمر كان انت صوتك على دعاي مي فهمت مركب كل هيجن بعد كان واحد كرسي هدي له وين نهلي واي حاجه سوي تاغني ده مقلص انت كرسي لو واي لاني قال لي واي انت تكلم واي ومتى هلا واي انا وانا سواي ولا سوي دواي يوم مو سهل واي ارجع له واي لكن تاعي طبعا على كرسي بهلا واي هو واش هاي علاج الشيخ مصطفى قال لي هذا على كرسي بهلا واي ضوء واي صح احرام كل اسكو ود قال لي عمر هذه عقلك واش يا كذا تمير قال مرحبا ماشي عقل غير واش تذكر كان هو اول والي حينا والنا لا هو نوال كرسي بهلا واي ساقو ليت كان طلع كوميشن حفيز كهاي ده كوميشن كجبي سوى ولا قيا انت كشغل سنه ولا قيا ما قاعد كوميشن هو ولا قيا بعد دكتور ولا لا طلع بين وحاره منافق مي هو والله يا شبابي كما هي ولا والله وبالله او طلعي باكور هو يد سيدت انت لا سيدت الى دشاي هدي لا واي يا كرسي كنا راع الله يسود راع انا راع لا على شيء دك يا لي لا على شيء دك يا هل يسود راع سيدات دالاي يهوية دي نردشة إيه سوماري لان يهرقيسة إيه كونة إلا كونة هاي سوى درع ديه كرسيكو هاتيك الحالك على حروا عير تدكو هاي سكوه دي تشوفو لما دحب الحيينا الحوكا كرهما ينو واحد راكتي واحد سيد حي سيد انسان نشوف يسوي سبح حلبة لقول له يوم واطن سبح حد استروي كوهود لو دوكنين كتاقان تينا لقول له هون برو هالكي مكان صعب لهم واحد دميد المقود بها عنه ما ينسوي تاقان labaatan kii sano oo rudda la furay oo runba la furanayay jabhadii abdirahmaan tuu wax ku weynay xisbinimadii wax ku weynay ee golaafta kii saaq wax ku weynay hay'ada hal waayo doorkan doorkan sidii afreys sagaashan kii isu jabhadeen meyno ee commission la dhigaysan meyno iyaduna raacdo laanto raacdo doorkan laanto hay dhaafto hay raacdo doorkan golaafta meeda bruu yar geysan ciyaal isku turto nama yar airport kayga kursiga golaafta shacabiguna ma xanayo mu fahansanay إمكا قريبا نبرق أنا سواق هذا نحكو ويني قريبا رجع لفتنا أنا كم إذا اسمعي ساك السمال اللي أنت يكرسوا هاي صراحة سيد الله يسرها يعني أنا جاي ويدية أنا جاي ويدية أنا كيرية تطبع الديارة وهيجنا وقريه دريد على إيلاد ديارة وهو كي إيلاد ديارة ورصاصة إيلاد ديارة أم جيس كان أفريقيا اللي جوبي إيلاد ديارة أنا كارتي تروى يا كارتي سي يا كارتي مدينة يا فيق يا كاسة بالبلارو يا كاسة جراد يا كاسة جروي يا كاسة جن يا إنسي أف قال يا أف مسلم أنا أف عربي يا أف راشي يا بقى الله يا أنا الصبح بميل قد إيه سنسيدي ما نتدوي توري حتى أنا غلاي ساعي أنا إساق مركا مركا كرسي وياه إساق ما قانو أو يقدر حتى اسمه قانو أو سب حريت بالجبن اسمه قانو أو هيك كني بقى حي ما قانو عرور تربتك وهيدا كوا على درك وهيدا ولا سلوي الجبن يا ما قانو أو بخار يربع مشي كذا اسمه ما قانو أو عوا een maya baasha saas ka tagto naga dayo walaal hadba no walaalne naga dayo ana walaal tama qalay soo birgido tiray inta ko meeda walaal oo dirbaano na sirraano na xalibaano na war maanta cidan doona noqonaya saciisa noqonaya jabuuta noqonaya garaad baan noqonaya hartibaan ilmaabti noqonayna hawiyaan habar wadaag noqonayna geeska afrika iyo raashiyaan meesha tagayna cidi qaneen ku rid ku shub dam ya allah hayt wala fulinaya كبعاء قاب قف والبدن تيسى أنا هل ضم بعليه سمع لنا هتك الصبح هاي دافت ولا ليا نحن جرحين هاي دافت سمع لنا الصبح والله أنا عقلي قريب والله أنا دين كل دارته يا دمير كآدم هي عقلي كآدم هي قلي ميسو كل حد سيدور كن كرسي ما هي ساعة ورمي أنا إلهي رسول خي سمي أنا السلام عليكم قالتي تد السلام مي أنا هند أتكن تلك كن نهرو تدخلين في الإسلام إلى شهادة فرت الإسلام تيجي ما شهادته لا إله إلا الله محمد رسول الله ما تقعنا رد الإسلام متي مش من تبان نقول إنه البسيسي فرت ده هذا متي تدخل على ترسمية مش أنا يا يلانتن تد عادي ما كنا لي تد عادي أو متي دي لا هي عور تعادي متي هذا تد عادي تيجي أفكاره وأرانا يا كرسي ميدان هذي صدق هي صدق صنم مين أفكينه خشلين
كوميشن شيغانا يا يا كجرحت شيغانا يا يا ك اساح شيغانا يا يا كسومالي لان شيغانا يو هرت اف ميار افكو حشونين وحب افكو كحشوضا فرو حب افكو كحشوضا ورد انت عايزة تعال ما عراضي لا وحنس ترى مر الرمبا انا عراضي شو مول كبير حمية أنا بضب على سوق كلهم أفكار كان حلية بس كحد أنا نسبي لي سنة اللي هو سعرة يا أنا حاول كل سنة اللي هو يبان سريع نعرف كيف إن الله وإن إليه راجعون إن الله وإن كل سنة قاطعنا ما دقوا وإن ما دقيو كل سنة قاطع نما دقوا وراح يحيى لقو صباحا كلام وراح يحيى قلنا نحض عضي يوه حقال لقى بحيا كلام باي